كسو دواد وراركي وقدم بي ورباهين تعالن سيدة ميديا حوغا حساسي ايام كلا وداغي يا فضلا نلجوك او سبسكراب ده يوتوب كينا قيبتا فيسبوك انا فلوسو ده إيران او ركبة تيغن تالا ده دوا وين اسلام مرأهان تاسينا اديار قرو دي سيدي اي دوكم داكم وقود ديغل لهاد يهودا هدي اي سو توران غن تالا دو دا حسا احاتي حالي إلا ساكي وحالا أركي إيران او غن تالا وين لصو بحدي إسلام مرأهان تاسين الركبتي عبسي حوغن ايا سو وجه دي قبل كو إذل إيران ايا وحا اي لادهاي هدي اي تلاب سو قاد يهودا وحا هوال اهي إن ميلا بدن ايا غن تالا وين اي سن ويلغوت أركن آن كدو قينينو يهودا ايا غو آن كغارتي إن أي أرسطو إسلام رأهان تاسين مرايكن كأيا أغدديجي إن يهود أي سن ويررين إلها نقالها يسيدو كلا حبك وحقو مادا إي نيوغنيركا سيكستوها أهاتي تاليها بدا إي إيران أيا هنجباد علو السوري دي إسلام رأهان تاسين وحا أويري وان ديار سنهاي حتى ننك بدا ديار أيان كنهاي هدي يهود أي تهران ويررتو وحا خوال أهي إن يهود لغو ديمي دونو إسلام رأهان تاسين دوكم داكم آكا ديگ دونو حدبو قريه أيا لسكو عبايستي جنتا لدى أيا لسكو ركبتي يهود قلن كأي كسحيح دي إن أي آرغوستو إيران وحا أي لادهاي وحي هور وحبا ما إهين لكن متك أنسو ريد دونو وحو نقود دونا إن عاسمة دو إذل أمر قرأ دولك لغلو لنا عكال وراركي اوغود دنبيي قوتادا القسم ايا دوقيا عاسمة دا يهود اسلام مرأهان تاسيني قسار حوغن ايا لسو شايا ايا بربر حوغن وحالا اركي قيبك ميداها قساراها كدا شاي قنتا لدا اسكا عابنتا اي مرينكا قسال لغا صوتوري اسلام مرأهان تاسيني لغو هرقيي قودها عاسمة دا اي تلافيف قوتادا القسم قربك ميلتر اي دادقاق اسكا عابنتا اسلاميقا حماس ايا كود واقي دوقين تمقالدا تلافيف او اي كو قراعين تيرو قنتا لأه maanta oo ah 7 Oktoobar hal sano ayaa ka soo wareegtay guutooyinka waxay xaqiijiyeen in duqeyntu ay ku soo beegantay in ay qayb ka tahay dagaalka bahalnimada ah ee socda iyo jawaab celinta gumaadka sahyooniyada ee shacabka marinka qasa ay ku hayaan duqeynta Tel Aviv ayaa ku soo beegantay sanad guuradii koobaad ee dagaalka daadadka Al-Aqsa kaasoo ay bilaabeen kooxaha iska caabinta ee Falastiiniinta 7 Oktoobar 2023kii waa markii ugu horeysay Al-Qasam ay duqeysay Tel Aviv tan iyo markii ay magaalada iyo agagaarkeeda ku duqeyeen laba gantaal oo M9 ah 13kii Agoosto sanadkan warbaahinta Yahuuda iyo dadka ayaa sheegay in firirka laga maqlayay Greater Tel Aviv iyo bartamaha Israa'il waxaana wakaaladda wararka Israa'il ay sharaxday in aagaasi lagu bartilmaameedsaday gantaalo laga soo tuuray marinka qasa oo aad u xoogana muqaala ayaa la arkay la soo dhigay baraha bulshada sida Twitterka hawada yahuuda ama dusha sare ee caasimada gantaalaha ay haabaya isla mar ahaantaasina kuwa difaaca ee yahuuda ayaa qaar qabtay qaarna soo fakaday oo dhulka dukum daakum ka dhigay raadiyaha ciidamada yahuuda ayaa xaqiijiyay in shan gantaal lagu garaacay dhanka Tel Aviv oo laga soo tooray deegaanka Khan Yunis ee koonfurta marinka qasa warbaahinta Israa'il ayaa sheegtay in ciidamada ay duqeyeen goobtii laga soo tuuray gantaalada marinka qasa warbaahinta yahuuda ayaa ku warantay in firirka uu ku soo dhacay magaalada Holon ee koonfurta Tel Aviv kadib markii Iron Dome uu qabtay tiro gantaal ahi ambalaasida yahuuda ayaa sheegay in gantaaladaasi ay sababeen dhaawacyo fudud oo dadka soo gaaray waa sida ay warka u dhigeen yahuuda gantaalka lagu soo tuuray Tel Aviv ayaa sababay in diyaaraduhu si kumeel gaar ah u joojiyaan ka soo degista garoonka weyn ee diyaaradaha ee caasimada Ben Gurion sida ay sheegtay warbaahinta yahuuda taas oo xaqiijisay in heerka feejignaanta ugu badan la kordhiyay iyadoo la filayo in gantaalo kale laga soo rido marinka qasa wadnaha ayay farta ku hayaan yahuuda wargeyska iyo dacood axranood ayaa tixgeliyay in gantaalada laga soo tuuray Khan Yunis halkaas oo ay joogsadeen howlgallada ciidamada gumeysiga ah ay la macno tahay in dhaqdhaqaaqa Hamas uu dib u soo celiyay awooddiisi si kastaba ha ahaatee maanta caasimada yahuuda waxaa ku faysteenaya reer qasa isla mar ahaantaasina tiro madaafiic ah ayay ku garaaceen xataa garoonka weyn ee yahuuda diyaaradihii ayaa ka soo degi waayay haddaba haddii aan fiirino dhanka xisbullah maxay soo tuuran ayagana ururka xisbullah ee dalka lubnaan ayaa sheegay in dagaal yahanadooda ay gantaalo waaweyn la beegsadeen tiro magaalo ku taala waqooyiga haifa dhanka warbaahinta Janaal 12 ee Yahuuda ayaa sheegay in ilaa 35 gantaal laga soo tuuray Lubnaan oo ku sii jeeday aagga Karmeel iyo Kafar
دفعدي اوغو دنبايسي هالكا ورقايسكا إسرائيل توداي او شاقي إن اوغو يران سدح قنطال او لغا سوري دي لبنان اي كودا عين كفر قلبايت كمقالة دا قليل سيكاستباها اهاتي صدون اي الشن قنطال اي اي كسو ويرين مقالة داسي ورباهنت يهودا اي اوكو ورانتي إن سيدو كلا الشن قنطال لغا سوتوري مرين كقسا كنا سيجي دي إسدارود dan keda raadiyaha ciidamada Israa'il ayaa sheegay in ila 14 gantaal laga la socday marinka qasa ila saakay hawada ayay heehabayeen oo hada weeraro culus ayay soo bilaabeen reer qasa geesta kale Hezbollah oo weerar toos ah iyo bambaanooyin ku garaacday meel ay ku shirayeen ciidamada Yahuuda oo u dhow xadka Lubnaan ururka Hezbollah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay gantaalo ku garaaceen goob ay isku ururinayeen ciidamada Yahuuda oo ka dambeeya albaabka magaalada Ramish waxaana ku garaacnay ayay yiraahdeen gantaalo waaweyn oo si toos ah tan iyo bishii September ee la soo dhaafay Yahuuda waxay ballaarisay baaxad xasuuq ay ka geysanayso marinka qasa tan iyo 7 October 2023 si ay ugu darto inta badan gobolada Lubnaan oo ay ku jirto caasimada Beirut iyada oo loo marayo duulaanka hawada ee rabshadaha wata iyo xoojinta aan hore loo arag duulaan dhulka ah oo lagu soo qaaday koonfurta Lubnaan iyada oo ay iska indhatirayso digniinaha caalamiga ah iyo kuwa qaramada midoobay hasa ahaatee waxa ay doonaysaa Yahuuda in ay Lubnaan ka dhigto sida marinka Gaza dhinaca kale Yahuuda oo qiyaastay Hamas ayaa wali haysta boqolaal gantaal ah shabakada waala ee Israa'il ayaa ku warantay in qiyaasaha laamaha amaanka ay xaqiijiyeen in Hamas ay wali haysto boqolaal gantaalo ah ay doonayso inay dib u soo celiso qadadka wax soo saarka amaba in ay halkaas badsato gantaalada ay haysto dhinaca kale hadii aan fiirno wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya Ahmed Madobe oo isaga baxay shirki ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe ayaa ugu dambeyntii isaga baxay shirka golaha wada tashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho kaas oo u dhaxeeyay dowlada federaalka iyo dowlad goboleedada iyo sidoo kale gobolka Banaadir ilo wareedo xilkas ah ayaa warbaahinta u sheegay in Ahmed Madobe oo dib ugu laabtay asagoo caraysan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Jubaland ayada oo wali aan la soo saarin warmurtiyeedkii shirka golaha wada tashiga qaran Ahmed Madobe ayaa gabi ahaanba iska diiday damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in ay shacabka codeeyaan oo ah hal cod iyo hal qof wararka ayaa intaas ku sii daraya in Ahmed Madobe uu goor dhow ka duulay garoonka Aadan Cadde isaga oo ku sii jeeda Kismaayo halkaas uu ku qaban doono shir jaraa'id aragtidiisa ku aadan wixii uu ka soo caroday iyo shirka waxa uu kala soo kulmay Ahmed Madobe ayaa si cad u diiday in dowlad goboleedka loo sameeyo hal sano oo muddo kororsi ah kadib la qabto doorashooyin qof iyo cod ah oo November sanadka 2025 Ahmed Madobe waa uu diiday laakiin waxa uu leeyahay aniga ayaa doorashadeeda qabsanaya dowladda federaalka Soomaaliya ayay soo fargelinin sidoo kale wuxuu ka fuqi diiday doorasho dadban isagoo soo jeediyay in sanadkan dowlad goboleedada loo madax baneeyo doorashooyinkooda maadaama aan hore loogu heshiin muddo kororsina oo abuuri karo khalalaase siyaasadeed ayuu yiri madaxweynaha Jubaland ayaa xujo ka dhigay in arrinta doorashada go'aan looga gaaro shir ay goobjoog ka yihiin madaxda dowlad goboleedada Puntland iyo Khartoum State si beesha daarood ay door ugu yeelato miisaanka go'aanka looga gaarayo masiirka dalka ayuu yiri si kastaba ha ahaatee Ahmed Madobe ayaa ku doodaya in Puntland iyo Khartoum State ay goobjoog ka ahaadaan shirka wada tashiga qaran isla mar ahaantaasina go'aan midaysan laga gaaro doorashooyinka dalka waa uu caraysan yahay waa uuna duulay waxaana laga yaabaa in uu shir jaraa'id ku qabto magaalada Kismaayo wixii war ay ku soo kordho kala soo calan sida media dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.